حالته مركه جرتي حتي معناها انت قفكاس كسوتغو ان قفكن اسلو وقتي اما سنه كاس او اد غرانيسان حسال حتى ان قبل رعاته سنه كاس قبل دا كيا عيلها دينا وحوي قفكا كلى مركه ان ود جوجنين اسك خمال لهين وحا دي لهيدنون نينكاسي قبل بايتو خميي بورد كلى كرا مستر عيد بدنا ميه مستر قد بصيرنا ميه وحنا نينكي جلاغا هيدي كقسل جري كوميديان كاها انت ير هاكو يلوبنا ما نبو بنا عالم كيرسم بالرحله قبل اسكو هيدريسان انا جعل انا ربا انا غورسني بري حدي اي دعدو اني اوغلاطو. السلام عليكم اصحاب تشرفت لبا مركله يا انيغي يديكي او اداونيا ورن وحا ديكا عدسانيا ان يوتيوب سبسكرايب سارتان سيدو كلا اد بيج كنا موقال كنا سو غليا لغا يابا اي فلو غريسان ان سيدو كلا لايك تي شيرتنا ايدن يلو من موقال كنت اسك داوتو انا اسك غودبين اوكي ان اصحابي وحا جيرت مالي دويد برنامج ان كهدلي برنامج كاس او كسافسنا ولا شي حسال او حوغا اني ايدا وحوغا خلاف انتو نسو كلا دحكلي بابتري او اديغ ردوان هاي انتي ادي وحويان سر اني ايدا نوقر صونيد كهذا الشي حد بوحويان انو سيرتي وان كتشي في وايي او دادكي وحيلان كافيو وسيدي وحو تيران وحاني مردبا مبينبا ان كسو هاللي ماني دوي اني او حالات دا سيدي اي او تيرتي رونتك الشيغي وحي انكو خالدانانا ايدي الشيغي day wixii aan ku saxsanaa iyo wixii igu kalifayna aan idin sheegay ee wili bo waxyaabaha khaladka aan kas u sameeyay intaba aan maaragtay idin ka hor qirtay aan waxa weeyaan horta qaar waxa laga yeebay gabadhaba u gafayaan qaar koodina gabadha u gafayaan okay aw ma maxaa jacaylka ma sidana waxyaabo noocaas ah sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraahdaa dab niman ku joogsan bay raadan bas kama fogaado macnaa qofku wax aanu dhe xaaladeeda gelin ama aanu arkin sidoo rubu ugu daadaasan kara ama sidoo rubu ayo uga hadli kara okay anigu arinta markaa waxaan ku cabiray anigu waqti xaalada xaalada aan ku jiray oo ahayd inaan ahaado de aanu nin iska xaasba aha oo aan xaaladaha qaar qaabili karin aan iyaduna ay ahayd qof xaalad jacayl ku sugan oo in wax lala qabto ay mudnayd mudnaanteeda iyo wanaageeda in la siiyo ay ahayd ayaan ka hadlay okay tii aniga daliil baba iga timidba daliil ayaa iga timid okay and alisha so ah and gabadha waad ku daneysatay iyo war ani taas oo maana qiranin aniga waxa weyn gabadhan ayaa ayada jacayl baa haya aniga muqaalo iyo duubis iyo youtube nin iska ga mashquulsan ayaan aha and khald kan waa ban qirto xar waan khaldamay iyadan waa karaali galiyay family-geedan waa karaali galiyay waxaan ku family-guna haraali ahaadaan iyaduna ha iga raali noqoto iyadoo si khaas ah aniga iyadaana intaan karaali galiyay ayaa ku dhiman taaniga walaal ku baahan ku jecelay deetii shalay inaga xumaatay maanta ma hagaajinay laakiin iyada ay maartay dhankeeda ee ka hagaagi weeyday okay hadduu waxa weeyaan gabadha anaha sidan gabadha sharafteeda ku ciyaartay maxay ba ku ciyaartay warmay aniga maalin sharafteeda kuma had gudbin wax sharafteeda wax u dhimayna noloshaydi maartay ulama tagin barnaamij ka yar cirbada iyo maxal ilaahday qod fasirada oo kaliya oo aan li sababtan ka waday waxa ahay gabadhaas in uu dii ay go'aan iska qaadato ayuu aniga una jeedkaygu ahaayay gabadha mustaqbalkeedana uma ansuun qod fasiradeedana uma ansuun okay qod fasiro ama meher had oo ah in gabadhu iyadu ay ismihiriso aad wadaad iyo makhraatiyo okay soo tusubaha okay gabadhu taa waxay sameyn kartaa markii ay guur hore u soo martay guur markii ay hore u soo martay ayaa arrinkaas sameyn kartaa laakiin gabadhu hadii aanay guur hore u soo marin oo ay gabar tahay tii waa masti in weli la helaa laakiin haddii gabadhu guur ay maaragtay hore u soo martay laga yaabo inay ismihiri karto deynta sidee qabto okay inkastoo mar walba weligu muhiim yahay hadaba waxa weeyaan asxaabay anu gabadhan jacaylkeedana uma faa'iideysan sharafteedana uma gudbin oo intaan sharafteeda maanta u gudbay de waxyaabo khaldan ugama faa'iideysan oo kuma sameynin oo maanta ma laha kaafi waxaas igu sameeyey ama sharafteedii ku ciyaaray kaafi urbu ii yeelay waxyaabo noocaas inay tiraahdo ayaa ka sii darnay sida ragga qaar hablaha ay sameeyeen kaafi cabdi video buu iga duubay egya waxyaabahaas oo dhan aniga gabadhaas maalinna sharafteeda waxaan u ilaalinayay sidii gabadhii ila dhalatay iyo midii aan dhalay oo kale ayaa sharafteeda u dhuuriyay sharaf xumana inay ku dhacdo aad baan uga ilaalinayaa walow xataa maaragtay waxyaabaha qaar oo xataa aan social media aba in badan ka waanin jiro indhihi jira kan way xun tahay meesha saasa la isku gaadaa kana la is yeelaa iyo waxyaabo noocaasa
اوكي قبل انا سببت عن مركا وحلقه من وين وان ادي شيء او حاله انا قبل لا سببت اس اي حلقه من وين سببت درتيت اي قبل لا وحلقه من وين سببت اه انا كل ما انا حين ولا يقول ما انا مركا سا درتيت اي حلقه من وين بان ادي ادن كنوا ولي دليل بس ودا انا يدي باب نسيك لفوقني سبا قفكي حتى اي سو دواء باب هذا مقالك عن دبي ايغي سي فغادي با فغاشي يي مارت سي دركو كقاد hadaba wax weeyaan xaaladda marka jirtay hadii macnaha intan qofkaas ka soo tago aan qofkan isla waqtiga ama sanadkaas oo aad garanaysan haasaal hata ina gabadhi raacata ahayd sanadkaas aad gabadha ku yaaci lahaa deedna waxa weeyaan qofka kale marka aan wada joognayn aan isku xumaan lahayn waxa dhihi lahayd inuu ninkaasi gabadh baa inta xumeeyay gabar kale ka raac ama reerkiisii buu gabar kale ka raac waxyaabana idinka marna dhinacna la idinka bixmaayo كومنتيغ ولا شوكه كدايه انا وايد فاهم ان الله يا الله يدين راعه ما قرني واسك ايماني سان كومنتيغ انك ستارت يعني فضاني طيب بدن بقى فهمي حالته سدان ولا حلي او يري كافي اسنا حالته انه شيغي قبل ان حالات بهيسته marka حالاده ما لخيس لا غلا هي سوماليه دو حيات اريمهان اسودا غلاي غنتيمه لا ودا خريدا هي سوماليه marka اريمو بدن او اني انا دي وخا ويا بدي تي مبان تي حاله دا كبد خيكري بحاله دا كو جيري دي كبد دا نتاعي بحي اوكي حدو وحويان اربطه يا قطب السيره او انا سمايني دمر كلمه بيا بني او دمر لان هبي سوور جيسدان لكن راك بدن حاصله يالا او اينو غران اينو اني صح سمايان او معناها سي الو دريمين معناها حاسسك كدغا من كدال من اسك كدانته kadiga oo macnaha habla qaarnada dhalma aan ka rabin laakiin kaliya gogosha ka raba qaarni ilaahay dad qoftaas oo warshadeedii wax soo saarko waxa ay qabilsan tahay inay dhalbasho ayaa aniga waxa ilaahay sixun baad yeeshay tacayl ka meel xumaad kala dhacay warana tacayl marka maxaa ka qaban kareen waxa ka man qaban kareen tacaylka marka wax ma qaban kareen sababtoo ah laba daran mid dooro ayaa ku jira waqti haadirkaas waa waqtiga ay gabadhu ka sheekeynayso malaha dadka qaar haday u haystaan dadk qaar haday u haystaan okay haduu way hi anigu hadii aan nin xun ahay ama ma gabad dhaas jacaylkeedii aan la dareemin oo aniga laftirkayga aan la itaabanin ma intaan dib u soo noqdan dhilaha waan ku guursanayaa walaal markale anuu xarabay inaan ku guursado okay ma markala in dhilaha wali gabadhii aniga damac isla iyada ku jiray anigu igu jiraa waxaanan doonayaa inaan haddana maalinta ay haat ilaahdo aan si sharaf leh u doonto miyana dhilaha وماية طبعا وماية اوكي قبل اروح نقول هالعلني اشال انا ايقو قلاتي انا اصلا شقين مدبذن ايلا شقيني سمو قالب بذن ايلا دوبتي وحبذن عداوتان اولي بقى تريسي دي تاعي ادنا امرتش على هاي انا ايلا شقي سقيني اي اكتشوك تبا صارت هدي اكتشوك تبا وحبذن بابغي ايسوك تقلي موقتا مركا تي او اني يا ايضو خلاف يرا ونصوك لا نحق لا اي شاكلا او شاكيسي با ايدين كنا دبكو شريسان او تسيك لفوغيريسان hayo yahay bal markad aniga iga wadaan yaad u wadaan siyaad u diyaarisan bal idinku taas isweediye su'aasha saraayna diga jawaabtan aniga marka aad rabtaan iga xaysaan yaad u wadaan si xageed geyn rabtaan idin samaxidigu maxaa u diyaarisan bal waa adigana adoo guriga dii jago commentiga iskaga dacdacsanay iska soo qoraya anuu waxaan kala garan lahayn mas'uuliyadii iyo hadalkiibaad kala garan lahayn mid adeerkay wax ii jir hadalku yama sida xaarka ku qaban sida xaarkana kaaga soo bixin okay waxaan ila hadalkii aanu sida xaarka idin qaban sida xaarkana aanu idin ka soo bixin okay anu commentiley oo dhan lama hadlayo iyo dadka daawadayaasha ah ee garsoorayaasha ah ee na daawanaya dhamaantood ma wada dhalilayo waxa ku jira dad badan oo wixii ila dareemay oo yidhiniyo xaaladii wad naga jahil bixisay adna xaaladii shalay aad noo sheegtay ee ku haysateen waanu qaadanay oo wax loo qaateen bay ahay oo deenin ma aragtay reerlo dabada lagu dhagan yahay ayaad ahay macnaha waxa weeyaan tanna hadii aad u samaysay in gabadhaas ay go'aan ku qaadatana de aniga ahaan maanan filanayn in gabadhaasi nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ay ku yaarsay ama uur ku baalamayay intuu ilaahay i tusay ayuun baan arkayaa intuu ilaahay garansiiyeen baana garanayaa sababtoo aniga ilaahay awoodii ma siinin wax dhici doona inaan ogaan karo war naga tag baan maanta iskaga dhigi karaa war naga tag qof aad tiriba intuu iska boodu geed iska raalaadiyo halkaas isagooba hebel aba oo ayaanoo hebela sidu war naga tag ii yidhi isoo laadi karaa naftaba iska jari karaa because of an bin aadam baan ma ogaan karo war naga tag dhibkay ku keeni karto ma ogaan karo okay kaliya anuu xarabay gabadhaas in nolosheeda iska sii wadato anigana jawi ii dego marxa waqti xaadirkaas saas u bal iskarin
اوكي خاتم يدن قبل اسكو هيدريس انا جعل انا ربا انا غورسني بري حدي اي دعو اني اوغلاطو مركا انا وحان ديلا ان اصحاب دمانت وحا اشيغيا اراه واحد لا ولا شيء اسمو ابتدي سيديغا ها عليس انا اديك واسكتي نقانا وانا سكيكي دون هاي وحا لا يابا بري كمال اني دعو اني نسفانو ولو ما انت انو كلا فوقنا هاي لكن مركي ان is ay dacwo inaan isfahannana de laga yaabinaa sidii noqdo waa ku yada taageera ama boota ama aniga dhaleelaya ee la danaysto ah kaafi okay tan danaystinimada ee gabadho jacaylahay ana wax ka duubo de taasuni ka cudur daartay ragalinta ka bixiyaba ee ku yiri warnimay aniga hal khaladaad sameey waxa ay gabadhan jacaylaan u qabin ba waxaan iri waa diyaar waa ku jacaylahay aniga oo markaas tiimkayga intu iga kala burburay aan rabay inay wax la duubto taas oo kaliya ayay ahayd okay idinku hadda waa yibal mahad marka aan ka faa'iideysana dab si shidan meel kasta community master irbad master qutb siro waxa asan meel kasta ugu dawaxsan waraani kaafi yaa leeyahay walidki kaafi yaa ila bixay kaafigeega caadi ayay soo qora master irbad ma yihi master qutb siro ma yihi waxaan ninki jilaaga ahay ka qosli jiray comedianka aha inta yar ha ku iloobina maalin buubina aadanku yara simbir raxda marka inta yar simbir raxday hakuu loobina waxaan idin ahaa oo dhan yaani kaafi ahaan wixiyaan ahaa maskaxdiina yaana kaga tirtirin okay gabadhaana anigu xalkeeda iyo soo dhawaashayna mar walba aanu diyaar baan ahay hatta haddii tii kale la waayo deynaan noqono dad hatta asxaabtii ahaan jireen ahaada oo wada shaqeeya in aan ahaano insha allah taala marka xaalka dejiyaan lahay tiim commentary iyo taageerayaasha intaba istajiya weerarkana adigu soo qaadeen kala aad gacmaha ku sii taa gaar ahaan dumaro is dhiya maxaa la wada xayiraynti nooda iga soo yaacaysan sheedan kaskana waxaan wax walba dhaca aan gabadha ma video kaban doobin sharafteeda kama faa'iideysan waxaadi jacayshay waxa ii samee waxyaabo ragu markii gabdhuhu jeclaadaan ay ku xujeeyaan ba jirta soo ima jecelid haa tee naftaada dhanba wada sii ama ila seexo ayaa marka qaar xataa ku xidhaan laakiin anu ilaa inta heerka umaan gaadhin sababtoo ah aniga gabadha mustaqbalkeeda inaan ku ciyaaro ma rabin kii anigu aan lahaana waxaan doonayaa marka inaan ilaaliyo marka caadi iska dhigan